بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوت كان داوان ايو ميل البو عالم كاد كجوكتان كسو دوادا قطبادا وراركا حيلي غانو بدور كرون تلفزيون كصومالي كاي بولو سيتو سيدين كاقا ايمانيا استوديا مقالة نيروبي انيقو عبدالله احمد علي ايان يعني حيلي غانو ديارا قطبادا اد داوان دونتان كو ودا او دور كرون وحا كاميدا قرح كدا عاي اقار كحاوتاكو اي مقالة مقدشو kulan lagu taageeray wasiirada haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa waxay deeq raashin iyo baco roobka laga galay waxay gaarsiyeen qoysas danyar ah oo ku nool duuleedka magaalada Buhodle taliska booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay amarka ku soo rogeen ganacsatada magaalada Baydhabo mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka badbaaday qarax loo dhigay gurigiisa hortiisa iyadoo ciidamada nabad sugida maamulka galmudug ay fashiliyeen qaraxaasi wararka dibadana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka masar xusni mubaarak oo laga sii daayay xabsiga qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada looyarada advantage waa looyarada ugu horeeya ee north london waxayna idiin hayaan sarfisyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid haddii ay dhaawac adiga ku gaaro haddii aad gaarigaaga shil ku gashid haddii aad shaqada shaqo ku gashid haddii aad kuftid haddii aad turuntid iyo qaar kaloo badan call us detailskaaga looyarada advantage 273 4 street edmonton london looyarada advantage maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa ku soo badanayay gawaarida qaraxyada lagu soo xiro iyadoo maanta magaalada muqdisho uu ku qarxay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey maqaayadda banooda ee agaarka xawataako ee magaalada muqdisho warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena kiin cumar makaraan gawaarida raaxada oo ay isticmaalaan dadka qaar ee ku nool magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aad u soo badanaya qaraxa dadka loogu xirayo maqaayada banooda ee ku taalla agagaarka xaawataako ee degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa maanta macaamiisheeda mid ka mid ah gawaaridiisa qarax loogu soo xiray waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaayadaasi maqaayadan waxay ahayd xilligii qaraxa uu dhacay mid aad u mashquulsan ma jirin wax khasaare dhimashii dhaawac oo ka dhashay qaarigaasi balse waxaa jirtay in burbur uu gaarsiiyey gawaaridii kale ee ka agdhowayda cabdifataax cumar xalane oo ah afayeenka gobolka banaadir ayaa qaraxan ka warbixiyey degmada xamarweyne iyo degmada boondheere laamiga qaybiya dhexbartankiisu ka dhacay qarax gaari baa lagu xiray cid wax ku noqotana ma jirto khasaaruhu waa eber labada baabuurun baa khasaara dhaawac nafeed ma jiro dhimashana ma jiro baabuurta dad masaakiina oo maqaayadaas banooda ka qadeeyey ayaa lahaa baabuurtoodiin bay waayeen ayaguna naftoodii waa baaqi sidoo kale qarax gaari lagu xiray ayaa saaka waxa uu ku qorxay guri ku yaalla xaafadda saybiyaano qaraxaasi oo ahaa mid lagu xiray gaariga waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho si aada ugu soo badanaya gawaarida qaraxa lagu xirayo kiin cumar makaraan somali cable muqdisho mid ka mid ah xildhibaanada maamulka galmudug ayaa guri uu ka deganaa magaalada cadaadu waxaa la hor dhigay waxyaabaha qarxa iyadoo ciidamada nabad sugidda maamulka galmudug ay fashiliyeen qaraxaasi warbixintan waxaa magaalada cadaadu inaga soo diray wariyaheena axmed cabdisalaan khaliif xildhibaan cabdulaahi cumar maxamuud oo ka mid a baarlamaanka maamulka galmudug ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa gurigiisa la hor dhigay bac laga soo buuxiyey walxaha qarxa taasoo la doonayay in lala beegsado xildhibaanka dhallinyaro deganeed guriga ayaa saaka waxay ka shakiyeen bacda oo la dhigay afaafka hore ee guriga uu deganaa xildhibaanka waxayna durbaba wargeliyeen ciidamada nabadsugidda kuwaas oo furfuray qaraxa xildhibaanku aan wareysa la yeeshay ayaa waxa uu iga warbixiyey qaabka wax u dhaceen isagoona diiday in wax fidiyo ah laga duubo inyar markaan joogana dhallinyarada xaafadda ayaa waxay ii sheegeen qaraxa inuu iribda ii yaallo markay ii sheegeenna dee aan idhi aad eegtid gudahayba ku soo xareeyeen oo gudaha ganjeelka gudaha ay ku soo xareeyeen iyadoo marka bac baa ku xirreeda bacdii laga fiiqay oo koobadii daasad ay ku jiraan qaraxu uu ku jiray iyo
بعد إصلاحي الليل أيام سوكر استاجي مركان أركنا اللي يراد إسكجف وجاد عن إري أنا جوا مركا كله جاي أيام سود وهذه وحاق حرة بعدها ده سد أيام كوجرتي ده سد مركا أي كوجرتنا كل ده سد وال أرك دوتنا سوور هذا دوال هاي السنة وحاق سكولة جري قلب كاد أركتين مركا وحاب وحي إيش يعني اللي يرد على سو ما إيش جنجال كيريد دي سا ودبدا أنا يتعلي قرح حسينو يلي صار قادم ما إيش أي كقادم لا أي تاي ما إيش جنجال ك قارقو مركو كبح حيو تاير ك أو درول ك أو مره إن لا دقي قدنا عن لوق دينه شميت ترى جنجال ك أي صارت أنت سي إيش يا جنال يردو ده بدأ نمر كي أنا وجاذي إن يروح عن خرح يهينهم أي سكولا حيران يهين في لو يكي يبالش شيء إيو مارك تي إيو مسمارتي إيو قلب كي أدن مر كي أنا كو وجاذي يفي لو يك إيو وحاس أدن مر كان وجاذي وحا وعي نبتسجود ده وعي وإيه مادن مر كي إيه مادن يسفع عنده ومر كي لبعض وتدبات جدي يسلو قبته الحاخر حق جدها مجال ده عددو أحمد عبد السلام قلب سومالي كيبل تي في مقال هذا عدادو تاليسكا بوليسكا مامولكا كونفرقا بيل سومالي ايا وحو أمر كسو الرغي جان أحسدتادا كون نول مقال هذا بيدابو واربحين تان وحا مقال هذا بيدابو ينوغا صدري محمد عبد الرحمن عبد الله taliska ciidamada booliska maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ayaa amar buuxa ku soo rogay ganacsatada ka ganacsata magaalada Baydhabo iyagoona ku amray in ganacsatada iska diiban geliyaan wasaaradda maaliyadda si looga hirgeliyo magaalada Baydhabo waaxda anshuuraadka maamulka koonfurta galbeed taliyaha ciidamada booliska koonfurta galbeed Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ay ganacsatada ay ku amrayaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan iska diiban geliyaan wasaaradda maaliyadda maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya idii amradaasi ay qaadan weysan ay sheegeen in ay talaabo ka qaadayaan waxaan leenahay laan leeyahay laanta ilaalinta anshuuraha ciidanka booliska بوليس كاردن مركا وعنشور إلالي وشرع إلالي ودبات إلالي وحالقو أميو أمر نقول السيي عيد كستة أو بيدبكو قنع سنيس أما شركتها هذا أما بخار هلا هذا أما الدكان هلا هذا أما فرمشي هلا هذا أما ميس هكذا أما قدارين يالي ها هذا نين كستة أو بيدبكو نول كوفر قلبت سوماليا ما ملكي ده هوسي ماد أو قنع سناي on registration ka wadanin ma ku ganacsan doona baydabo ninki isla waa ku ganacsanaysa ay ka dhiga adeeg ma ka dhiga adeegi kartid beenta way inta lagu soo gaarin warqadii doono qaada sharciga ah sharcigan ilaali anshuurtuna aday ku anfacaysa ilmahaaga anfacaysa dalkaaga anfacaysa dadkaaga anfacaysa waana wax caalami ah umadoo dhan ku dhaqantay wax adiga lagu waxmaynaa ma waadna ogtahay نماذن أركين بعد معشور تسيساين أنتوا كل جوجم هادو ديدن أو هذه كم تقعنا دن تادي وض مديد كرتيد بين توا بين واي ساس درتاد وحن لنا أوامير تهلوه جان سما نما ونها إسكود دين إن ديدد أرنت عيدا لقى بالله ما علن تبريا وحن الرادين عيدا بالوس الدين يا سوق دكانك وحن لو يديني ورقة الريجستريشن كم هي ستمايا حر دكانك ماكو جان عزني سبين توا وزير كمالي دا مامول كا كونفر قلبي سوماليا شيخ حسن إبراهيم ايا اسنا شاقي ان اي تاليس كا ايدا مدى بوليس كا كونفر قلبي سوماليا اي كو امرين ان اي فوضيان حولاها لغا دونا يو جنع ستا دا كهول غشا قدها مغالا دا بايدابو والي انكش انك باغان اي جنع ستا دا كونفر قلبي خاصة تان مغالا مدى حدكو ميلغار كلا رو بايدابو لكو بلاو تاريخ تان جيك السدق بلي سدهد لما كنت ميت تضبده لما تيجي سد تميت تضبده اللي قبل لاو إلا كود أفريل أتيو أنت هسكودي وانجلي ويتو أنت عشان ريجستريشن كفروني وتضبده بري تضبده أسبري وداجو ريجستريشن كاس أنت هسكودي وانجلي ويتو والكست إن شغيتو أو جناح سيا أما الشركة هذي أما دكان هذي أما بخارة هذي أما فرمسي روجي أما ورطة هذي ولا هذا هذا أو جناح صداو هسكت ديوان قليواي مين هقا سنغنا عمرك الدولد ساسان بايلة رايا قادان بوليس كشرفت له جنرالك هقا ميو والي عمرك سيني
إني دوغانكي ورقد الرجستريشن كلكواي وجنعسي لكواي دوغانش يربو يرتو لحلاب أمر دولديدو سكستبا تم دوينكي ودم بيسيا وزارد ماليد يتلس كبوليس كونفر قلبي صوماليا اي كوال علينيين ان اي قناعستة دسك ديبان قليان وزارد ماليد محمد عبد الرحمن عبدالله تي فيغا صومالي كيبل مقالة بيدبو سومالي لان قده هدايا واحا لغا عبسي قباسا مينتا مدكردين تاسون غنغطة يكو يلتي دورشادة سومالي لان ايو تاقيري دي بيش عالم كي يكهيلي جرتي سومالي لان فيسال فيفا يا واربحين تاني نوغا صوت ديني مقالة دا هرقيسا تاني لغا سو بلابو ماركي مدنيا شاقل كا قولاها قورتي دا سومالي لان اي قلين كا كدوغين إذا ماركانا عودا قلبية دا كو ميل مريين إن مدكردين عصب لو سمي حكومة دا وغامي مدحوين سيلايو إيو مدنياشا قولها وكيلة دا يقولياشا ديگانكا ونغون هزا مدكردين حدافا ماركا لبار بردigo مددي هوري دورشا دو دوكو قوند اسنين أي واحاسي وينو صيفا حيزا سامين تطبان الشعبي قسلو قوينكا قبان إن اكو يلا توقاران بحنتين تبادن ودا مدر هير يروب اي كو بريتاري جرين حكومة دا سوالي لان ازا ماركان او حلقاقي قبان جريا دي جيدا اساسيجين تبادن شعبي غرير سوالي لان اي سوين حمون توقو قبان صندوق قورو مارين تا سوالي لان الو سو غابي اس دي اف وامد كميدا مشاريع دهورو مارينيد اين تبادن سنده لغا سوكو بي سوالي لان سوين لوغا دريمي سامين تا توقن او كو ياشا ازا ماركانا سوين ازا ماركانا سيكو رئيس شعبي غرير سوالي لان اديجي دو داري محبلش دا كور لوغو قادي وانا صندوقو انتا بادن ودام در هير يروب قيبا كميدا اي كو بادي تاريان حكومة دا سوالي لان وانا ميد كميدا كو حيليغان شعبي غيسيدو كلا حزبية دا معارد كو ديرا دا كو هيان انسامين تبان اي كو يالا تمدوكو دين تحدا افكا وسيوين ودام دا سيسالو غوغا موچيين احمد كيسر ووزير كو حيغان كو زارة دا قرشين تقران كا سوالي لان وحانو بيني انانو هبا يالا دا سامين كو يالا مدوكو دين تلو سمي حكومة دا يقلياش قران كا صندوق هرمارين تسمالي لان SDF هندوني هل كان الفافاهير كبحيوه مشروع SDF او ضد بغاني رنتي سوق السوق اللي ينيو ينستاقي اما محوها لشوشيهي قودة هان مشروع SDF مركو هره هدي عن شرحات كبحيوه وحاو هاشيس اينو لقا اللي محوها الدولي ده اما محوها ايدي لوغي يرو ديغ بحياشا وحاو المشروع عن كساب سنة ان مدو شن سنة دودة محوها وحد بسعوده saaka warqabtaan markii Belgium-ka shirka lagu qabtay waxay naga leen sameeyay wax la yiraahdo SSA ama special Somaliland special arrangement oo ka dheegmay ama oo muxuu laga sameeyay markaa sanduuqa horumarinta Somaliland sanduuqaasi oo ay si toos ah lacag toogu soo shubaan wadamo dhowra oo Ingiriiska iyo Denmark ay ka mid yihiin Holland ay ka mid yihiin isla markaana rajayn wadamo badan oo kale inay soo galaan hadaa mashruuca sanduuqa SDF waxa uu gacanta ku haya waa 12 mashruuc oo waaweyn way ka sii farcamayaan 112 mashruuc oo yaryar waxa kamida jidadka eelasha waxbarashada gobolada dalka oo dhan ka socda hadaba mashruucan SDF xilliga loo qoondeeyay waxa uu ku beegmayaa in uu dhamaantii la dhameystiro bisha 9aad ee sanadkan waa qorsho maalintii la sameeyay ee lagu beeskareeyay oo asagoo aan siyaasad iyo xitoon ahayn bisha 9aad ee September ayuu muxuu ahaa qorshihiisu yahay in dhamaan mashruucyada dalka Saudi Arabia SDF ay ku dhameystirmaan wixii aan ku dhameystirmayna markaa qaybta labaad ee SDF 2 loo wareejiyo oo 2018 ka hadaba mashruucan Saudi oo muxuu ahaayay 2000 iyo muxuu ahaa ilaa 2017 bisha 9aad ku soo gabagabeysmay waxa ay waxa dib loo riixay oo kaliya mashruucyada la isleeyahay kuma lagu ma gaarsiin karayo ila bisha 9aad taaba dalkeeda xisbiga wadani waxa uu qabaa in ay saameyn ku yeelan karto sida warfidiyanka uu sharaxay Cabdirasaaq Khaliif Axmed xogeyaha maaliyadda xisbiga uu qaabisan aan jirin muddo dheer oo ilaa 3 sano iyo 2 sano ku kusiban iyagana in la kordhiyo mid kale oo iyaga mandate kooda aan ku jirin in la kordhiyo aanay ahayn oo yana horena aanay u badhicin oo ahayd golihii deegaanka in la kordhiyo arintaas waxay ka tabuntii saameyn taban bay ku yeelatay siyaasadda dalka guud ahaan waxay ku yeelatay siyaasadda caalamiga ah oo taada aan sheegay dalka Ingiriiska inaga ka soo kordhay ay ka mid tahay inuu shirkaas oo kale ka maqnaano madaxweynaha dalka Ingiriiska tooyaan cid qaabishe aanay jirin adeertina aanay jirin waxay keentay guux mid goboleed oo guuxa ka jira wadamada jaarka ah iyo gobolka oo aad ogtiiniyadan wax ka jira mid dhaqaale keento dhaqaalihii leena siin jiray guud ahaan oo ay ugu horeeyso SDF Somaliland Development Fund-ki oo ay ku dhowday xafiiskiisa oo xidmo furahaanti waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay keeneen siyaasad xubada dawladda ee aan hanuqto muddo kordhinta ama arintan kale ee saldhigoyada laftigeedu saameeyay 10 oo badan yeelato taa gobolka
tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2013kii oo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF oo si rasmi ah gudaha Soomaaliland dhaqaalihiisu soo gaaray waxaan si weyn shacbiga ugu dirsadeen kobcinta sidoo kale kor u qaadida adeegga aasaasiga ah ee arrimaha bulshada ee inta badan shacbigu hamuunta u qabaan sida helitaanka biyo nadiif ah goobo waxbarasho iyo sidoo kale wadooyin casri ah oo qayb ka mid ah gudaha Soomaaliland laga hirgeliyay waxaa sidoo kale sanduuqa horumarinta Soomaaliland qayb ka noqday kobcinta beeralayda kor qaadida dhanka adeega caafimaadka oo inta badan ay shacbigu haraad weyn u qabeen sanduuqan horumarinta Soomaaliland SDF ayaa hadii uu sidan u hakado waxa uu saameyn xoogan ku yeelan karaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ee shacbiga reer Soomaaliland u baahan yihiin waxana kaliya lagaga bixi karaa in laga hortago saluu kasta oo wadamadan Soomaaliland taageeraya ay ka qabaan muddo korinaha soo noqnoqday sidoo kale masuqmaasuq ay ku tuhmayaan dadka ay u xulisareen inay gacanta ku hayaan hagida sanduuqan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa kulan lagu taageeray wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Sadeeqa Yasiin Haaji Jirde ayaa lagu qabtay magaalada London warbixintan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aad munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay Dr. Sadeeqa Yasiin Haaji Jirde oo dhawaan loo magacaabay inay noqoto wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London waxaana soo qaban qaabiyay beesha ay ka soo jeedo wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya ee sare salaan kadib waxaan isku nimid halkan ayidaad aan ayideyno gabadheena Sadeeqa Yasiin oo loo magacaabay wasiir halka waxa isku yimid beesha sare diyaas baradeeda London idinkama akhrisanayno idinkoo shacabiga Soomaaliyeed ka xishoonaya idinkoo na sharfaya idinkoo shala sidaad noogu hiiliseen aan idinka sugeyna inaad noogu dhameysaan من فضلك ومن فضلك ومن فضلك أنسيحية دولة حسن علي خير رسولي سي وحن نمد قبل كل شيء إن نكتا غيرنو داغا ياسين جردي مقا عابستي لو مقا عابي وزيرة اللوغة ديگي أيا نهورت حال كان اسكو نمد وحن مركا أن أهم بليينينا damaan golaha wasiiradii la soo magacaabay ee 67 ahaa ee sharafta badnaa ee madaxweynahaygi sharafta lahaa uu noo keenay ee raisul wasaarihi noo keenay waxaan leenahay dhamaantood hambalyo qof kastana waxa uu macnaha u yimid farxadda ha noqoto asxaabta caailada meesha wada joogto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qof kasta wuxuu leeyahay legacy walaashay wixii bilaawday ayadoo yar in lagu abaabiyo wanaag iyo ixtiraam wanaag iyo ixtiraam ku keenaya qofka bini'aadanka amarkaad xushmeysid oo maanta mid aad xushmeysid barit waxa lagu tusaayaa wada kale qofkana looma fiiriyo asaga wuxuu yahay waxa loo fiiriyaa background-kiisa guriga waalidka tarbiyada waxa ay ku soo baxday ayada iyo walaalaheed ay ka sameysan yihiin waxay ka yimaadeen guri aqoon ay jirto guri dad nadiif ah oo sporti ah abeed allah naxriiste marka xigta waxaan leenahay xafladan caawa waxay ku saabsan tahay gabadheena wasiirada ah ee qiimaha badan ee qaayaha badan ee magaceena iyo dadnimadeena gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ku matalayso marwo Sadeeqa Yasiin waxaan leenahay hambalyo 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 Sadeeqo sidan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaftoodii waa waxay hogan tahay sharafteeni waxaan leenahay Sadeeqo gabdhaha Soomaaliyeed hadaan nahay horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay xilkaas macnaha lagu idmaday Allah ku fududeeyo annagana gabdhaha Soomaaliyeed hadaan nahay xoog iyo xoolo iyo maskax iyo la shaqeysi waa ku garab dhigayna haduu Allah raali ka noqdo qas aan waxa halkan caawle isugu yimid oo casumaad loogu talagalay Sadeeqo Yasiin Jirde oo ah wasiirka haweenka iyo qoyska iyo xuquuqda bini'aadamka waxaan Sadeeqo leenahay maama xilka aad qaaday Ilaahay ha kula qabto ummada Soomaaliyeed noqo tii caawiso noqo haweenka iyo caruurta
مش أيالان قبلك وزير دك قادر نقول إن شاء الله تعالى وهم بلين الدمان وهم كلو عو وهم بلين الدولة رسب على لطي وهم كلو وهم بلين يا دقي ياسين حاجي هل كلو ليبي وهم هل كان وهم بلين يا أن هل كان أون نميت أون سجون نميت إن أنا وهم بلينه دولة يا رسب وزير ده دمان توضب سيبة قبل يا دقة ياسين حاجي جردة وأنا هم بليينينا وأنا أود عينينا والدولة تيله أدلستي أنت لقي قانو وهاد وفرح سنة اللي حدو مريني كجيران أو حكوالة أو قاركو شو شقي واللي يقانو وإن شاء الله مركو حان عد سنة يا إن برلمان كصومالية وحان كعد سنة يا إن إنه أنصحيا الدولة دان إن صومالي أنت لبسو قارك رتوي سو قارتي ما أنت مالي نقدر أنت وحين ولا متهي سنة نقدر لما أنت كي كسو قيب قلي مناسبة دان أيها كعود صيد شعبك الصوماليات إلا لا شقيه قولها وسيرة دي عصب محمد عبد علي داعت صومالي كابل تي في هي أدي إخلاص فندوشن أيها ديق من فوم أوحي كو ريجيسي أردي دا وحكا براتا اسكول كا الإخلاص يكويا لما قال دا كسمايو وربحين تان وحا مقال دا كسمايو إنو قصو ديري وليه نصابر عبد القادر ورسمي agonta wax ka baratay iskuulka al-akhlaas ee ku yaala magaalada Tanaxmaayo ayaa waxa deeq uniform ah soo gaarsiiyay hay'adda al-akhlaas foundation oo caawisa qaar ka mid ah agonta iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolada dalka dharka uniformka ah ee loo qaybiyay ardayda agonta ah ee wax ka baratay iskuulka al-akhlaas oo ay gacanta ku haysa hay'adda al-akhlaas foundation ayaa waxa ka faa'iideystay in ka badan 100 arday kuwaas oo baahna dharka uniformka iskuulka ardayda qaadatay dharka uniformka ah ee ay bixisay hay'adda al-akhlaas foundation ayaa hore uniform la'aan ugu dhigan jiray iskuulka al-akhlaas waxaana hadda ay noqonayaan kuwa haysto dharka iskuulaadka qaar ka mid ah ardayda agoonta ah ee helay uniformada ayaa hay'adda al-akhlaas foundation kaga mahadcelisay deeqda uniformada ah ee ay soo gaarsiisay hay'adda al-akhlaas foundation sidoo kale la sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin magacaygu waa Cabdi Cabdullaahi Maxamuud waxaan dhigtaa dugsiga hoose Kismaayo waxaanan أرديد أو أغنطي وحان لسي يولفونو هيد أو إخلاص فونديشون وحانو ما دعلنا إلى أجر الحسنات دي نقصية لا بسم الله مقعي هو اسمان آدن محمد وحكا ترسنا عاد إخلاص أرديد أي عاوما أي عاوسي آدن وما دعلنا عاد إخلاص وحان لسي سيونفون وانا سور قرسي فرصة داني وانا كفايدة سننا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو فارح إبراهيم علي waxaan dhigtay school class oo maanta waxaan soo gaarsiiyay deeqno soo gaarsiiyay ee hay'ada oo class waxaan soo gaarsiiyay deeqno soo gaarsiiyay uniform danka kala maamulaha guud ee schoolka al-akhlaas foundation macallin abukar ayaa sharaxaad ka bixiyay sida ay ardayda uga faa'iideysteen deeqda uniformada ah ee ay soo gaarsiisay hay'ada al-akhlaas foundation isagoona danka kala u mahadceliyay hay'ada al-akhlaas foundation بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحان هل كان مهد علين بلارن وقدرنا هيئة إخلاص فونديشن وفردي قدو يهي دلك يوكي وارداد أساقونتا أردي قاريس إلا إيو تطواتا إلا وأردي ومراحشة كل الدوان أسوري قليسي وحبرشو soo gaarsiiyay deeq uniform adeeg waxbarashada inay u soo rageliyaan uniform ACN ay soo gaarsiiyeen iyadoo laga soo bilaabo muddo sanadaha arrinkaas ka qayb qaadanay oo caawinay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay ajir hasiyo umada muxsiniinta ee wax soo gaarsiisay ee dadka waxbarashada yaani qofka aabihi u dhintay agoonka aan waxba haysan fursada waxbarasho u hirgelinayo adeega waxbarasho qayb kamid ka caawinay in uniform la siiyo in buugaag la siiyo waxbarashada lagu ilaaliyo ilaahi subhanahu wa ta'ala aktiisa ka helayaan ilaahina waxaan ugu baryeynaa inuu ka dhigo yaani fi miizaani hasanaatihim dunida muslimiinta meel kasto ay joogaan waxaan ku boorineynaa oo yaani inay caawiyaan meel kasto dhibaatada ay ka jirto khaasatan dadka agoonta ay aan lahayn cid ka faala qaado inay wax taraan kaliya ma hay'ad waxa ay caawiso magaceen Kismaayo xaruntan hadda Kismaayo ku taala waxaa jirta xarun kale oo baladweyne ku taalo mid kale oo Muqdisho ku taalo waxaan soo dhana waxaa la baxay dadka muxsiniinta wax ka qabto marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan leenahay ka awaal mari adeega ee maanta soo gaarsiyeen ee barnaamijka ay ku filiyeen ku meesha ka sii wadan Allah ka dhigo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sabr abdul gadir rusam sabr honesty television ka somali cable magaalada Kismaayo
جاليادا سوماليادا يكون الدالكا يوكي يا وحي ديك راشين يا باولا غالا روبكا وحي غارسين قويسس دانير اه وكون اول دولاد كا مغالدا بو هودلي وربحينتان وحاي نو هيا وريهينا محمد كرامة وحمانتا ديك راشين لسو غارسي قويسس دانير او كودا كان دولاد كا مغالدا بو هودلي ديك دان ايا وحصود ديك جاليادا سوماليادا او كودا كان يوكي وحانا ديك دان لصو وكشي قديميها اوركا كرقال عبد الله جامع هارون عبد الله مؤدين وغورنتنا وحالكا كهدل عبد الله جامع هارون عبد الله مؤدين وكور بحي ديك دان ومشا اي كسو قادي حفاد داسا اي كسو بركعين دادكي حواله عبارت كدميسي مقالة دانا وشرتا حوالي صدح كيلومتر الا افر دادكا سو عمو حوالي كوهارين او دادكا ان ادين مغضاء اي وحان سو قارسيني عاومو ير لكن الهي اكتساكبضا عاوما دا سو يسوكو شرتا بور بريس سليد ان مكيكيدا اللي قوغلدو بعاها الروبكا سنكور ايو مريالا قشدو ان الهي فضلك سي اصحان كيسا العقتا سوحان نسو قارسيي كأرور كغرقارهان قد دا عبارها وحان نسو قارسيي جهاليات دار هير يوكي مغارد اللي الهو كفون تري قد دي دا اي مساجد كا علماء ديسا او هقامين ايو شيخ عيسى يا شيخ آدم حسن يوسف الهي بركة ايو العقشن بقول الدولار بانا سو قاردي إلهي بركيو يبقي عدي صوبح سي يعدي وكالمي سيبا ساو جيدان وحان قارسيني سقال قويس ودادك أقدران ان باهيدا ودادك حولو كرد مادينا مركي هورونا حولة بدنان هايسن سقال قويس ساري دين شيقي وحي قوغلان لهاي وحكميدا وحي روبك كحران لهاي يبعدك وحكميدا وحي اي تشتكو ده حران لهاي وحكميدا iyo raashinkii qotliyoom ka hayo saliidii iyo caanihii qayb kamida iyo bariiskii sonkortii daqiiqdii intaba ilaahay baa mahadis kale waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale muslimiinta sida walaalaha reer UK ee ay hoggaaminayaan sheekh Ciise iyo sheekh Aadan Hassan allah barakeeyo ragga la shaqeeyay faraha badan iyo gabdhaha fiican ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanadka kuwa kale Soomaaliyeedna waxaan runaa inay ku daydaan dhinaca kale waxa asaguna halka ka hadlay jaamac abdii asaguna ugu baaqay walaalaha muslimiinta inay iska gargaaraan runtii deeyda ka warabimayno indhihiinaayeen macallimada dadka halkan tuban hooygoodu waa ka waa oodaha weeye hub ma haystaan hungurina ma haystaan oo wixii ay awalba haysteen waa ka baxeen waana la isku imtixaamayaa dadka oo dadkeena wax haysta ama dibadda joogeen ama gudaha joogeen ilaahay wax siiyay haddii kuwana ilaahay waxba uma waayin inaga la inagu imtixaamaya marka ilaahay aan ugu dhowaano maanta oo kale waxa weeye sadaqadu ajarkeedu aad buu badan yahay oo maalinta loo baahan yahay sadaqada waa maanta oo kale maalin aan la iska aqbali doonin sadaqada jirto maanta oo dhan haddaad la wareegaysaan cid kaa qaadatay baad helayaan oo dadku aqniyaa ay noqonayaan sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay marka aan la soo dadaalo oo dadka walaalihiina dhibaataysan ee abaartu aafaysay waxa weeyaan ha loo soo gurmado insha allahu ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay dadkii la gaarsiiyay deeqda raashinka shirkadda biyaha ayaanu nafta lagula soo eertay oo lagula soo cararay hooy iyo hantiba dadku ka soo barakacay dusheeda waad aragtaan soomaalidu waxay ku maahmaahday wardhafeer buu ku yaalaa waa maahmaahda soomaalida midda labaad waxay soomaalidu ay tiraahdaa ogyahay ayuu dugsadaa nina ma soo xaroodeen ismana dhiibeen mana soo galan magaalada waxaan keenay meesha waxaan keenay baahi waxaan keenay xubarka xoolaha naga dhamaaday gaadiidkii naga baxay nabadgelyada halkaas aanu intayadii kale ku nabad qabnaa waan wacanahay dadka walaalaha ay intaan soo gaarsiyeen waan mahad iyo shukri baan ugu naqaynaa maxamed cali bile maxamed karaama telefishinka caalamiga Soomaali cable magaalada buhoodle dadkii abaaruhu saameeyeen ay ka soo barakacay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay la ildareeyeen xaalad caafimaad darro warbixintan waxaa mar kale magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyaheena Keen Umar Makaran dadka abaarta ka soo barakacay ee yimid deegaanka Garas Valley ee magaalada Muqdisho ma haysto dhibaato dhinaca cuntada ah oo kaliya laakiin waxa haysto dhibaato la xiriirta dhinaca caafimaadka qaarkood xaaladda caafimaadka ay ku sugan yihiin waxa ay tahay mid aad u liidata Aadan Keero waa wiil 36 jir ah waxa ku dhacay cudurka TB ee lafaha gala waxa ay ku keentay socodkii inuu gabo
waxaa ku adag in uu fadhiisto aadan keero waxa waqtigan ku sugan yahay isbitaal ku yaala deegaanka Garas Baaley markii hore waxa uu ka soo barakacay degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu ka waramayaa xaaladiisa caafimaad iyo sida ay tahay sidaasna lugaan afko maanka mar marba ay soo dareeray marka dimaad uu aan fadhiiday alxamdulillaah ma socon karo waas kubreena afka lugaha dhanka baabi ku dhagin saas weey isbitaal mar tiib ay waas baqatay waa kroonadina mala heedaan ii baan umid inay maartay magahti boos yihiin inay gaari ka helo leegaa bilo meelaha siday ku heli lahaa ma soo tagay walustahay lugahan laho ma iskuma dayn karo fadhiga baa i dhibaya laho hanuun ba gaba sidaas way dhahan laakiin daawana waa isi seena laakiin haddaa bunka ima isbedelin sidii way hadda Fiiday Axmed waa hooyo 82 jir ah horena qaliin waxa ugu sameeyay intii ay ku maqnayd deegaankeeda hore waxa qaliin ugu sameeyay dad aan dhaqaatiir aan ahayn qaliinkii lagu sameeyay ayaa waxa uu ku keenay in feeraha ay ka saxarooto dhibaatada ay qabto ayaa inooga warbixisay iyo xaaladeeda sida ay tahay dhibaatadu waxa ay keentay ismataal qadiiq keenay dambogta ma ahay oo tii lagu gooyay yar ma aragto feera qorqor inta noon ka ah ma ahay iga baah jirta dambogta heed waa uun taa ku baah karta oo sama jirta darbe ma jirta dhuusto qorka timaa darbe qorka timaa inta la ka soo baxaysa dibkaas aad ii keereed ha ma sanaha inir lugu haa ma ku ma sanaha lugu ku waa qaraba ku waa qanoona kaaya sagala ma socon kartaa gabadha saana oo qabsanaysa lamaan garbaasaa laga galaa maay moo ki gargar ka la musqasho dhigigeena hadan eega soo naqa dadkan barakacayaasha ah ee markii hore ay heysatay dhibaato la xiriirta dhinaca cuntada ayaa sidoo kale waxaa ugu sii darsan dhibaatada dhinaca caafimaadka farxiye cumar cali waa hooyo heysata gabar lagu magacaabo xamdi guuleed oo hal sano jir ah gabadhan waxay u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo isbitaalada qaarkood ee gabadhan ay geysay hooyada waxa ay inoo sheegtay in $400 lagu xujeeyay bal gabadha iyo dhibaatada ay qabto hooyada ha inooga warbixiso gabadhan ayadoo waxay ugu dhalatay dabada ka xiran saxarada iyo kaada waxay ka waday meesha kaada ka waday hal meel iskala baxayeen marka mugi dambe isbitaal madiinaan geynay isbitaal madiinu waa waxaan geynay qalcag oo $400 sheegteen ma awoodno ilaa halkayn og marka hadda dhinacii ka xaaruysaa baxihii iska dhaafacnimadayna ma awoodno aanke bacii waa hal door magado karno dad iska rafaasan aan nahay xaaladan ilaahay og saas dhibkaas baana haysto waxaan dhahnaa walaalayaal waxaan haysano malaa cunugtiisana dhibka naga haystaa dhibaatadaanan haysato cunugta cunug dhinac ka saxroonaysa weeye cunug waxa waa in oo maxaan ku sheegaa in dhibaatadaynu iska badan tahay waxaan haysano waxaan awoodno ma jirto cunugtu waxaan ku qalanno ma haysano cunugtu waxay u baahan tahay qaliin u baahan tahay waxaan ku sheegaa dabadeedii loo furay u baahan tahay dabadeedii xiran tahay loo lixii u baahan tahay marka waxaan ku sheegaa dhibkeena iska badan Cabdikaafi Maxamed Haashi waxa uu maamulo ka yahay isbitaal ku yaala deegaanka Garas Baaley waxa uu ii sheegay in si lacag la'aan ah ay maalintii ay ku qaabilaan dad badan oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee dhibaatada haysato dad maalin kasta waxaa qaabilnaa bukaano aween celis 100 macnaa patient in ka badan ay qaabilnaa maalin kasta oo isugu jira bukaano u baahan qaliimo bukaano u baahan in la daaweeyo daawada bukaanka u baahanna waa daawana laakiin qaliinka u baahanna waxa sameynaa qaliin ayagana u dirnaa waa qalna dadka abaaraha ee soo keentay maxal dhada hadda u joogo in loo gurmado agteen u joogo eeridan hadda u badan yihiin Garas Baaley iyo ilaa wadadan dheer u joogo waa u adeegnaa waxay u badan yihiin dadka hadda u adeegno dadka soo qaxay u badan yihiinba way nala jeefaan isbitaalka hadda ku jiraan waa aragteen ilaa bukaano 5 qofood waxa jirta oo maxal dhada hadda jiifto dhiban oo u baahan qaliimo 5 ka barakacayaasha ah ee xoolahooda ay ka dhameysa abaarta naftoodana inay ku badbaado u soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho ayaa waqtigan wili waxaa haysata dhibaatooyin aad u daran waxa ayna dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan kaalmada ay u baahan yihiin Kiin Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho
سمافله شمس الدين مكاوي هوري وقلن جبيه مدرسة ده أقوى مها يا الحنان يا حفلة مهد علينا وحو سميه ما ملكي معلمين تم مدرسة ده سي وربحين تان وحا مقالة قرره نوغس ودرتي وريهينا نمع حسن بكال سمافال الشيخ شمس الدين مكاوي وكمدا هار ديدي وكسو بربارتي وحنا كسو براتي مدرسة أقوى مها دار الحنان قرره يا وحا ومالي نمدي خميس تهوتي القفورة كو قبطي قد شرف بالاران وغو تلقلي مامول كمعالمين تياسا سياش مدرسة او خصو برتي سغونا سيدو كلي مدرسة مامول كيدا كو وريجيي لعقاري سكون دولار كمريكن كا تاسو اوغا قيب قادان ايو حالة دا اداجا حليغاني كجيرا مدرسة تاسو حد اللوغا عبسي قبايني البابادو الحرمان عرور بادانو اغان اهنا كو وحبرا شوايان حفلة دانو اللوغو مرتي قاداي مسوريين تا دولد دا معالمين ايا مرتي شرف كلي ايا وحا اوغو هرين بكاها اللي دو قد دقمدا قرر عبد السعيد عثمان وحونا قيري ان شيخ شمس الدين يهي ننسى ما فلاه ولينا حصوصا دادكي وحصوب براي ايا قابتي وحكو برتي qof kasto oo damiir leh oo wax garanayna inuu markuu wax barto meesha wax ku bartay cidii wax bartay oo gadaal ugu soo noqdo magaciisa iyo haybadiisa weerisiyo waxa weeyaan waajib uu leeyahay isagana waa ku amaanina insha Allah ta'ala waxaanu leenahay inta kale oo wax ka bartay iskuulada kale iyo iskuulka xanaanba ama jaamacadaha wadanka qaar jabiya oo dibadda aad kulka ay soo noqdaan inay sidaas u kala yagu yeelan faysa maskaas ku haysa insha Allah ta'ala shirkeena wayno fariyahay assalamu alaykum wa rahmatullah sheekh shams udin makawo isna goobta ka hadlay ayaa wax badan tibaaxay taariikhdiisi wuxuuna u mahad celiyay maamulka iyo macallimiintiisa isagoona sheegay inuusan marna abaalkooda gudi karin anagu agoona oo cidna caawisay cid waxna tartamidna aanahay ee waalidintii ama dadkii markaa gacanta nagu hayeena ay wax weeye iska noqdeen dad iska wax weeye dan yara oo waxba noo awoodin waxa ilaahay subhanahu wa ta'ala noo soo diray maamulka madrasada Daarul Hanaan oo ugu horeeyay Cabdul Qadir Yasiin ama Maxamed Xanaf ninkaas oo noqday fure noloshaydi ilaa u soo diray wuxuu abaabulay madrasada iyo sidii maartay loo qor lahaa goomo waxa xusuusta iskoolkan hadda hotelkan gadaashiisa mustaqbal in loo oran jiray u maleynaya madrasada la yiraahdo baan la ku qoray maalintaas waxana ardaygii 61 ee la qoro isla meesha lagu qoro waxa dhacday in markii la qaybsanayay qaab loo qaybsanayay beelbeel iyo xeer saasa in layga tagaa la damacay maadaama aniga aan raaskan ka soo jeeday xoga maartay ay ka yaraayeen goobaha ku yaraayeen markii Cabdu Qadir Yasiin baa diiday oo wuxuu yiri ma dhacayso in wiilka erko agoonka laga tago nalama dili jirin carur agoon aanu ahayn aad nalama dhibi jirin waxa weeye si naxariis laba nolol dhaqmi jiray ilaahay subxaanahu wa ta'ala baan waxa weeye noo qoray in agoon noqono oo maareeyta waalidinta inay ay adoonka ka tagaan isla markaasna aan fursad u weyno inaan aabe yeelano xanuun ama naxariis leh oo waxa weeye Ilaahay subhanahu wa ta'ala ajri xasan Allah ka siiyo ayaa leeyahay waxa iyaguna goobta ka hadlay maamulkii macallimiinta iyo marti sharafti kale iyagoo u mahad celiyay Sheikh Samsudin uu yiri anaga noogu sheegay wuxuu yiri intaan qof qof idinku iman lahaa oo midba meel ugu tagi lahaa waxaan rabaa in aan meel waxaan ku wada qadeyno aan waxa aan aaminsanahay aan meeshaas idin ka sheego ama dadka uga sheego khayrallaha siin Shamsuddin wuxuu ahaa shaqsi jari ah wuxuu ahaa shaqsi mumtaaz ah wuxuu ahaa shaqsi faahim ah wuxuu ahaa shaqsi waxa weeye saraaxi ah intaas sifo ayuu lahaa xilligii uu nala joogay 8 sano aan ku baranay taasi waxay kasabsiisay inuu ka mid noqdo ardada galaaska ugu horeysa had iyo goor Shamsuddin waa laga warbixiyay runtii Ilaahay khayr siiyo tilmaamihii uu sheegay Cabdul Qadir oo ahaa maamulihii Daarul Hanaan dhammaan tilmaamahaas waan ku aqeenay waana ku malaynayay insha Allah ta'ala sidan iyo si ka harsareysa inuu noqon doono waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sadax xusuustay abaalka lagu galay adina Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ku xuso oo ku xusuusto abaalkaagana uu janno ka dhigo ayaan rajaynayna waxa weeye gudoomiyaha ururka samafalka waxa weeye sheekha waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay waana ku mahadcelinaynaa jazakallahu khayran jazaa halka uga sii dhow adeer rayaal idinka waxaan leeyahay dhalinyarada ka baxday idinka mas'uuliyad gaar ah idinka saaran Shamsuddin oo adeer adiga
iyo kulli dhakhaatiirta tiin xamud bashir ninka la yiraahdo ciid ninka la yiraahdo maxamed xamud noor dhalinyarada ka baxday halka waxaan ugu la joogan qof aan jaamacad ka bixin ma jiro waa in anagu aynu abaabul aadar hadan inagu ka shaqeyno baasha xog saaran way soconaysaa hawshu gabagabadii xafladda ayuu sheekh shamsuddin makaawi waxa uu gudoonsiiyay maamulka iyo macallimiinta shahaado sharaf uu ugu tala galay samafale makaawi ayaa ah nin u qareemaha dadka dhibaateysan isla markaasna xaaladaha ay ka taagan Soomaaliya haatan wada u gurmashadooda isagoona goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah tagay kana bixiyay raashin biyo iyo lacago ugu tala galay abaaraha ka jira dalka Nimca Xasan Bakaal telefishinka Soomaali Cable magaalada Qardho wararka caalamkaan idin haynaa waxaa ka mid ah madaxweynaha hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa xabsiga laga sii daayay wariyeena Faisal Fifa ayaa warbixintan noo soo koobaya waa xabsiga lagu hayay Master Mubaarak tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2011kii markii xukunka laga tooray waxana lagu hayay isbitaal military oo ku yaala caasimadda Qaahira go'aankan ayaa daba socday xukun ay horantii bishan riday maxkamad taasoo ku weyday dacwad la xidhiidhay dilalka 19 dibad baxayaala oo ka qayb qaadanayay mudaharaadyadii xukunka lagaga tuuray sanadii 2011kii muddadii la hayay ayaa Master Mubaarak waxa uu qaatay xabsi 3 sano kaasoo uu ku mutaystay wax istaba marin qareenkiisa ayaa sheegay inaan wali loo ogolaan inuu gurigiisa ku laabto daawadayaal wili waxa si toos ah inooga daawanaysan telefishinka Somali Cable Studio-sa magaalada Nairobi iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kickoff oo inoo soo diyaariyay wariyaha Salim Salaad Dhoore Ra'iisul Wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo la hadlaysay bulshada waddankani Britain ayaa waxa ay sheegtay in bulshada waddankani Britain iyo dawladdaba aysan wax cabsi aysan ka qaban qoloyinka argagixisada sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dadka ku nool waddankani oo kala qoomiyadaha ah dhaxdooda khilaaf aan la dhaxgelin karin arintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii nin muslim ah oo lagu magacaabo Khalid Mas'ud oo 22 jir ah ku dhashay gobolka Kent ee waddankani Britain gaari uu soo ijaartay oo dulmariyay dad holiday waddankani Britain u yimid isla markaasina ku socday bridge-ka ama buundada canka ee lagu magacaabo Westminster Bridge kadibna gaariga uu watay ayaa waxa uu ku dhacay darbiga weyn ee markaas wax sidaas aanan ka fogeen golaha baarlamaanka manka ee waddankan Britain dawladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen ninkani in uu san ka dambeynin qoloyinka argagixisada oo haatan sheegtay in ay arintaasii ay ka dambeeyaan wadaacishe ninu hadlayay ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in baaritaano ay haatan ay wadaan isla markaasina ay soo ifbixayso in haba yaraatee qoloyinka sheeganaya aysan wax aysan ka garanaynin ninkani lagu magacaabo Khalid Mas'ud oo ah nin muslim ah oo hore u muslimay ciidamada booliska ayaa waxa ilaa ihaatan ay u soo xireen 9 qofood iyagoo markaasii weerar ku qaaday dhowr guri oo mid ka mid ah oo markaasii u deganaa Khalid Mas'ud ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in dad ay ku xirxireen magaalooyinka Birmingham Brighton iyo magaalada London 17 qofood oo markaasii dhaawac ahaa ayaa waxa la sheegayaa mid ka mid ah in uu habeenkii xalay uu geeriyooday waa 74 jir nin waayeel ah oo markaas gaari uu ku dhacay sidoo kale waxa ay ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ay xaqiijiyeen in dadka ku dhintay ay haatan ay yihiin 4 qofood mid ka mid ahna uu yahay ninka markaas falkan aadka u fooshuxun geystay sidoo kale dadka markaas ku geeriyooday ayaa waxa ay sheegeen in ay ka kala yimaadeen waddanka Mareykanka nin waddankan u yimid 20 guurada guurkiisa sidoo kale goobtaas waxa ku geeriyooday nin ka tirsan ciidamada booliska oo markaasii midda u la dhacay Khalid Mas'ud haween u dhalatay waddanka Spain isla markaasina 2 gabdhood oo ay dhashay ay ka doonaysay iskuul ay markaasii dhiganayeen ayaa waxa ay ka mid tahay dadkii ku geeriyooday gaariga markaasii Speedka uu ku waday Khalid Mas'ud uuna ku tala galay in uu dadka u kulaayo haweenaydaas ayaa iyaduna waxa
ay ahayd macallimad luqadda waddanka isbaanishka ka dhigta college ku yaala gudaha magaalada London. Sidoo kale baaritaankan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah baaritaanada ugu waaweyn oo ciidamada sirdoonka ee waddankan Ingiriiska iyo ciidamada booliska oo wada shaqeynaya ay haatan ay ku hayaan goobaha uu markaasi uu ku noolaa Khalid Mas'ud. Khalid Mas'ud ayaa waxa uu dhashay 28th bishii 2019. Khalid Mas'ud ayaa inta uusan weerarka uusan soo qaadin waxa uu deganaa hotel ku yaala magaalada Brighton qolka 228. Ciidamada sirdoonka ayaa waxa ay sheegeen in si degdeg ah ay arintaasi loo wargeliyay isla markaasna u suurto gashay in ay toogtaan Khalid Mas'ud. Ra'iisul wasaaraha waddankan Britain iyo siyaasiyiinta ayaa waxa iskaga mid yihiin aragtida markaasi ku saabsan dhibaatada ka dhacday magaalada London, taasoo ay markaasi sheegeen in aysan si toos aysan kaga dambeynin cudurrada xagjirka ah, isla markaasina ay sheegeen in bulshada waddankan Britain ay ka wada midaysan yihiin waa muslimiinta iyo kuwa aanan muslimka ahayn ee ku nool waddankan Britain. Saxaafadda ayaa iyagana waxaad moodaa in ay arintaasi ay kaga mid yihiin, isla markaasina ay sheegeen dadka muslimiinta ee ku nool waddankan Britain ay yihiin dadka jecel nabadda. Qaar ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in diyaaradahooda lagu raaci karin qalabka elektroonikada. Diyaaradahani ayaa waxa ay sheegeen in aanan qofka loo ogoleyn in uu diyaaradda uu la kori karo laptopka, tabletka, kamerooyinka. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in DVD-ga nooca lagu daawado cajaladaha waa kuwa aad ku yaryare, iyo qalabka geemamka uu markaasi sayskooda uu weyn yahay aanan loo ogoleyn in diyaaradda lagu raaco. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Mareykanka ay shaaca ka qaadeen in aysan u ogolaan doonin dhowr waddan oo ka mid ah waddamada caalamka in dadka ka yimaada ay markaasi ay soo qaataan qalabkaasi. Wadamada lagu dhawaaqay ayaa waxa ugu horeeya waddanka Turkiga, Tunisia, Lubnaan, Jordan, Egypti iyo waddanka Sacuudiga. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay go'aan ay ku gaareen in arintani dhawaan lagu dhawaaqi doono, isla markaasina qofka loo ogol yahay in qalabkaasi uu ku qaato boorsada weyn qaybta xamuulka la saari karo. Arintan ayaa waxa ay ka dambeysaa cabsi weyn oo laga qabo dhanka argagixisada. Haatanna waa xubinteeni kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga. Diyaargarowga ciyaaraha adduunka ee 2018 lagu qaban doono waddanka Ruushka ayaa si wanaagsan waxa uu kaga socdaa qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Waddankan Ingiriiska ayaa ciyaar saaxiibtinimo ah oo ka horeysa ciyaaraha adduunka. Ciyaarta ay la yeelan doonaan waddanka Lithuania waxa ay la yeesheen waddanka Jarmalka. Ciyaartan uheed ciyaar aad u qurux badan ayaa kooxda waddanka Jarmalka u suurta gashay in ciyaaryahanka Lucas Podolski uu gool aad u qurux badan uu ka dhaliyo waddankan Ingiriiska. Ciyaartaas ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday waddanka Jarmalka. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa in ay garoonka Wembley ciyaar aad u xiiso badan ay ku dhex marto kooxda waddankan Ingiriiska iyo waddanka Lithuania. Ururka FA-ga waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in security-ga la adkeyn doono. Sidoo kale waddanka Argentina ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegteen waddanka Chile, gooshaasna waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka Messi. Waddanka Brazil ayaa Uruguay waxa uu ku dhuftay 4-0, 3 gool oo ka mid ahna waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka Paulinho. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankani Britain. daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa aniga ee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay. Dhammaanteen isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo.